صونك الله ينقا أقبله حافظ بركيسن إن شكرنا الله سي بركيو فرحد وين بينو تهاي أن دقمدة مع الله هاروني ما دو ولا لدي ذهل كن يقوم مرتقى عذينا وان ندعيني عيني يا runti de magaalada xaafadeeda kala duwan bariyaha waa booqanayne waa marayne walaalaha muslimiinta baan maalin boqolo maark intaan ka gaadhno booqanayne marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan hadalkayga u maarato u haneeyo waqtigu aad buu adag yahay noloshuna dadkeena aad bay ugu sii adkaanaysaa meel kastood martana cabasho weyn baa jirta walaalaha muslimiinta iyo umadda reer somaliland waxaan ugu baaqayaa ugu yaraan qofba inuu qof kale xil iska saaro caawiyo oo waxtaro sanadkaa maanta ah waxaan arkay iyo fakhrigu sida ummaddeenu ugu dhex baahay horuma arag ummadda muslimiintana waxaa loo baahan yahay xilliga adag inay iskarabsato iskaashato ayaa la doonayaa marka kelimada ummadda muslimiinta ay reer somaliland waan u dirayaayo bisha barakeysan ee ramadaan in walaalaha muslimiinta ah dadka hayntooda hoosayso in loo kaco loo naxariisto wax la taro intaa marka laga yimaado halkan aynu joogno maanta waa gurigii ilaahay oo meel barakeysan weeye qofka musharaxa ahee halkan oo kale kelmado ka yidhaahday ee kelmado beena ka yidhaahdana dembi weyn bay ku noqonaysaa halkan aan joogno gurigan ilaahay aan dhex fadhino waxaanu ka dhex odhanayaanu ummadda muslimiinta ah dadka reer hargeysa ayaan u sharaxana inaan u shaqayno inaana ka shaqaysan dadkayga masaakiinta ah waxaanu usoo kordhino mooyaane waxba inaana ka nusqaamin magaaladeena hargeysana haddii ilaahay xildhibaan naga dhigo inaan noqono kuwii u hagar baxaa ee shaqeeya ee wanaajiya ee qurxiya ee ka dhiga meel ku munaasiba in qof bini aadam ku noolaan karo shaqooyinka dowladda hoose qabataa way fara badan yihiin waxaa la doonayaa in aanaydi dowladda hoose noqonno dhul ka shaqeysa waxaa la doonayaa nolosha dadka inay ka shaqeyso waxbarashada inay ka shaqeyso biyaha inay ka shaqeyso leerka inay ka shaqeyso wada inay ka shaqeyso fayodhowrkiiyo deegaanka inay ka shaqeyso waxbarashada maan ka hadlayana waxbarashada asaasiga a weeyaano madaariska iyo malcaamaduhuna waa ku jiraan waxbarashada asaasiga a marka insha allah ilahay waxaan ka barayaa in ilaahay naga yeelo kuwa u hagar baxay ummadooda u shaqeeyaan ka shaqeysan alla naga yeelo kuwa amaanada ilaaliyan alla naga yeelo gaadi mayne ee qaar markay madax noqdaan sidii asxaabti markay ummaddan ummadda muslimiinta hogaaminaysa u dhaqmayeen u dhaqma hantida ummaddana iyaguna iska ilaaliyo qoysaskoodana ka ilaaliyo ummaddana waxaan un ka codsanayaa in gamcaa la isqabsado culimadana waxaan ugu baaqayaa magaalada yar waa lagu wada nool yahay in doorashada laga qayb qaataa waa muhiim labana dee inoo suurageli mayso inaynu cabanno iyo inaynu doorasho inuu cod ka bixin weyno dad wanaagsan inaan doorano culimmadu inay soo sharaxdaan anuu taageersanahay dowrkan haddii abaabulka laga gaadhsiin kari waayey in diinta aynu wax ku saxnayn u baahannahay culimmadu inay wax hogaamisayn u baahannahay qur-aanka in wax lagu xukumayn u baahannahay marka culimmadu waa inay dee usoo maaragtay ummadda taladeeda waa inay qayb ka noqdaan imikaba ka yihiin laakiin inay deegaanka galaan oo baarlamaanka galaan ummaddan hogaamiyaan oo ay madaxweyneyaal noqdaan ayaan walaaladeeda muslimiinta iyo culimmadan ugu baaqaya wayna khuseysaa waxaan idhahdaa cilmigii maadiga haragii la baray nolol samayn waaye mar malaa laga maarmi maayo in culimmada lagu eego in culimmada lagu eego mar laga maarmi maayo umalayna ninka qur-aanka yaqaan ayaa ammaanista loo dhowrana garanaya cilmi oo dhan halkaasi ku jiraa xukuna kitaabkaa qur-aankaa in laysku xukumo weeye markaa kii garanayey ee qaybay
التفسير كيس قرني هدي دوب يستاقو تميدان قرني باو مد حق يدخل يماني مركا تانا علماء دعني أني قول على يالو حمبيدو نيقى تلقلي إنا نمد يدو الشقايو إنا ندين ديقى نقلادو إنا نميل والي يو غور كستابا مارتي داد كي قلت شو تلدو دا مقلو أنا أقول نفتي كسو ميو او تشيلو او الاليو دباتنا ان شاء الله وحقوق قبطو دان حل دبانو نغضون ماير نغوها هنا الان حل دبانو ناكسنو ددكي سوا هالله نغضي ان شاء الله الله هنا بركيو ديكنا الله هنا بركيو حافظنا بركيسنا الله سيب بركيو قريقا الهي نتشوغرنا الله قريقا ناكسنو مدى مسلمين تكتو كتا الله چاني يدن بدا فوقسيو مركا بابلي جنوح يندون نا كلمة درينو قاعدة دردارم كو انتين نبوها هذا الكهرباء در دارين كوين تينانو بلهلي الشعب الصومالي لا يوم مدة مسلمين تها وعندو كتيرنا بشي بركة سنة رمضان بشي صدقة ذي بحنتها بشي سكده بشي اللي نقدونه يدخسين وضن غنو وحب بشي الله بحصلنا بركة دي خير كده أدبو بديه halkan khayr ba ka socda wanaag ba ka socda diinta lagu kureeyay arurta wax lagu baray culimada iyo macallimiinta wanaaga wada madariskii iskuulada gacantay noo haysa hafadani way ka soo go'antay magaalada aadna way u fogtaa waxa loo baahan yahay gowari khayrka laga shaqeeyo baabuur lagu xarabado loo baahanay baabuur khayrka laga shaqeeyo ayaa loo baahan yahay madaxa aan jecelahay wanaag badan koogahay waxaan ugu baaqayaa in si deeqsinimo leh uga soo qayb qaataan sidii baabuur baabuur binu yimin karnaa baabuurin yimin karnaa waxa la isu geeyay baa wax ah in baa hadduu in ku daro walaa isma noqonayso inenu isu geegeyno oo gaari iyo labada hurno wax la baxsadana waxa ugu fiican wixii diinta Ilaahay loogu shaqeynayo gaariin khayrkii diinta laga shaqeynayo marka ummada muslimiinta meel kasta joogan geesi joog gobolada kala joog dibadda joog waxaan ugu baaqayaa in laga soo qayb qaato sidii gaariga khayrka ilaahay laga shaqeynayo diinta lagu shaqeynayo arurteena wax lagu barayo sideenu gaariga u yibin lahayn nagu waa ka qayb qaadanaynaa idinka waa idin ku baaqayna inaa ka qayb qaadataan ina faxliin noqotaan baan ilaahay ka barayaa jabadaha gacanta gelisaan qof walba intuu bixin karo ha yaraato ha badnaato xishood ma leh nimba inuu haduu ku daro isbiirsan halaal loo geeyay baa laba marka in insha Allahu ta'ala nagala soo qayb qaadataan sidii insha Allahu ta'ala baabuurka iyo baabuurka aan ugu yibin lahayn si markaas diinta loogu shaqeeyo